aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Maanta waxbaa idin weydiinayaa dadka reer Nugaaleed ama reer Puntland sidaa rabtaan, bal seebaad u aragtaan maanta dagaalka jeegaamaysan. Aad baa kuu salaamayaa ee Muuse biixiyeysan, Muuse biixi hogaaminayo. soo dhawow cabdirasaaq sheekh door, waxbaan kaa weydiinayaa arrintaas aad u aragtaan. Urfa, aad baa kuu salaamayaa. Musiqeer isku xoor waa jabayaa. Okay, Cabdirasaaq Shiqdoon, horta aad baa idiin salaamayaa intiidna ku jirta meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad waa jirta set, alxamdulilah. Titlekaas kor aan ku soo qoray, waxaan u soo qoray waxaan weydiinayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed, welibana shacabka weydiinayaa. Aniga siyaasi waxba ma weydiinayo. Annaga haddaan nahay dadka gobolladaas degan, horta Nugaal Ciise Maxamuud keliya ma degana, waa ogtihiin. Markay runta timaado, waxaa degan dadka reer Puntland laisku oran jiray dhammaantood, xataa dadkaas gobolka Sool degan dad baa ka degan, oo baadiyaheedana degan, magaaladana degan, beelaha degan mudug bari, maxaan ku dhahaa, waxaan umaleynayaa beelo yar baan ka deganayn, laakiin inta badan beelaha maxaan ku dhahaa degan Puntland. Nugaal way ku dhan yihiin baadiyaheeda iyo magaalada dhexdeedaba. Marka meeshaan hadda uu Muuse Biixi uu leeyahay waxa waaye xuduud waayo cada, qofkii yaqaanaa yaqaana, dee geelaa noo daaqa oo maxaan ku dhaa reer baadiyihii baa degan oo sheergareya ha arkaan reer Puntland. Bal shacabkan weydiinayaa maantay, ra'yigoodaan weydiinayaa, rag iyo dumarba say u arkaan iyo maxaa ka yeelaynaa anagu. Waa aragnaa anaga siyaasiyiinta ilaa iyo maalintii laascaanood la qabsanayay, ilaa maalintii SSC ay samaysanayeen nimankan dhulbahante ee meesha degan, ilaa maalintii maxaan ku dhahaayeto dhulkaasoo dhan lasoo qabsanaya way daawanayeen. Marka anaga shacabkeena waa ognahay qabiilada meeshaas degan hubkayaga waa haysanaa, oo 85% hubkayaga waa haysanaa, oo qabiil walba hubkiisi wuu haystaa, waa ognah, waa anaga anaguba isku dilna markii aan rabno inaan islayno. Marka ma waxaan sugnaa inta ay xanuunku soo gaarayo gaas iyo maxaan ku dhahaaye tafaroole oo halkaas ka baraacinaya. Waxaan kaloo arkayay nin dhahaaya Puntland baan u sharaxanahay, oo dhahaaya waa markii iigu yaabka badnayd laascaanood haba haystaan hadday rabaane, hadda annagay noo soo socdaan, oo tukaraq bay qabsadeen, oday weyn u dhahayaan arka, oo yiri 2019-kan Puntland u sharaxana. Marka ma waxaan sugnaa intii ay xanuunku gaarahayo loogu imaanayo soo dhawow biixaa, ma saasaan rahnaayo, ma waxaan sugnaa inta xanuunku gaaraya gaas ilaa iyo cadu waa meesha uu ka dhistay faroole maxaan ku dhahaayeto ii sheeg Furtuun Cabdilla, aad baa kuu salaamayaa.
قاس ماشو كرستي مدحتوية ذا يو عضو وحبيس كمتشر الحبة ذا عكابة سو جارته وحن سجنا انت او تطك يجاس هالكاس دجن او نقال جدل هالكاس قلنا في السن او يو عضو شيء يكشي دجن ورباديها سواق حميان راهنا يوم مدوك يدن كاس اصوار نافع او الا ماشي انا دي عيدا ما يسكت دقالان عرقي يجيلي يضطكي يشعب كيبا والله يسلت شيرا يا يضطكاس ريال نوغاليت كان موحان راهنا تنكاس يلا سعانو دوقاحا او ايقا سكوبا نايا اساقا هلوغو يبادا يو عدا يا ميشو ميسب موسب بحشيه يا مسي هاد دير تام باوان ميشو اوغا هرتقنا او نيكو اسكي علينا او ضطكا يا ايو سيدان حنون كو بضان هل مرا الله يسلت شيرا يو نيكا الا يهرقيسا العير سنة سو أركتان دتكينا شعب كأه إيه دقن هالكاسو دقان كأه إيه أولي يهي وا إمانا هيا ماشا سموسي برأيي جينا ربا إنا فير بان فير صدو بان أغادو بالشير قرأي وحن ربا دد بضان إنا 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 يسوق غلان أو رير بوتلان أو رقي دمر باله إيه نحن كنا هاي وحن ربا إنا رأيي جينا أغادو سوان قبصتان ماشان أو يدي سوق قبطو بل محا سيباد وحيو أركتان أدي أد بكو سلام يا عبد حرسيو أدي أد بكو سلام يا شهر لها ضد بدنه ضد بدن سيد أصو قلان رأي جاسر ربعنا ود أنا وحنو أركا أنا وحنو أركا شخصيا مركان لمن كان إذا بدردو ذي يو رأي جاي سيء هاللايان عن أركي سيد أضاق لها يبدل أنا أش رحنا هاي لبدو كون إيه سجالي الطبنك ee maxaan ku dhahay ee wursan gali ba baalkii iyo halkaan ma barabo inaan ka sheego oo oday weyn ah waxa ba ra'yigeyga aniga ila ah waa shakhsiyan waa sidaan ra'yigeyga u arko iyo cada ay sheegayaan ilaa oo ay iimaanayaan in maxaan ku dhahay aan loo dhaqaaqin gaas iyo maxaan ku dhahay farole oo iyo cada laftirkeeda loogu yimaado ka bacdina xabada aan ka hayo uu soo gasho maxaan ku dhahay meeshan la leeyahay madaxtooyada adu ku seebad u aragtaan bas hadheeran waxaan uga hortagnaa meesha oo waa la isla jiiraayo ilaa hargeysan ciirsanaa muuse shaani ya seed u aragtaan ilaa waa ognahay oo qabiil walba hubkiisii buu haystaa ya qabiil aan meeshaas degreyna ma jirto oo argiisi iyo geeliisa aan la isla jiireyn ee maxaa ku dhahaa jifa aan degreyn ma jirto نقال هالكا إلا تليح لو قارو قبيل آد دقرين بچرت هالكاس داف هالو إما دو إيه دا آنيق ساسان قبا آنيق وحان قبا إن شخصيا إن مركي أيو عادو سوق قاران وحبض آكاها أي سوق قارتو قاس مركاس إن دقالك لقلو أو موسشان رباحادي لغو نفتو قبيلي لقيو قبيلي سو ماين ميشو دقنا لكن een maxaa la dhahay to een dad kale raayi kale way qabi karaan marka please share gareeya bal raayigiina aan fiirsho een maxaa la dhahay to seed u aragtaan reer Puntland oo dadka shacabka baa sheegaya siyaasiyinta waanu aragnay madina oo dadka yagaa ka soo qax ma niraana gadaal u soo bax kuwaas kale to nugaal digaro shacabkaana ma niraana laas caanood iyo xaq iyo buu hoole u qax meesha loo baneeyo muuse shaani iyo maxaan ku dhahayto een isaaq ma ka cabsaday harti isaaq ma ka cabsaday wuxuu wadaa dan daansi een abdi xirsi war dan daansi waa lagugu wadayaa hadii aad adiga wax iska celin waxa weeye dan daansi waa lagugu wadayaa harti wax la yiraahdo meeshaan ma degana adeer meeshaan waxa degan cid walba Puntland degan carab saalax baa degan leel ka saa degan maxaan ku dhahaa awr tabla degan nugaal waa la wada degan yaa runtii baadiyaha ilaa taleex aniga reerkan ka dhashay taleex bay halkaas geelooda ugu aroora halkaas ma fahmaysaa waxaas waa been harti kaliya meesha ma degane een maxaa la dhahaa mideeda kale harti iyo isaaq istagaali mayaane een harti baaba adiga kula socday isaaq la socday kaas waa isaaq baan u malaynaya soo dhulbaanta maaha waxa kula socdo oo iyo cala kula socdo maxay tahay safka hore ayagaaba kuugu jiray wanaaga seexday een aaway maxaa la dhahaa een Ciise Maxamuud ka socda ha marka soo qabsada
وحان إذا ويدينا يا إسواق بمدايه هاي سوغان سوقرت مدايه هذا ما تهرير بوتلان علن كينا واد ودا تا وا ام لاينا يا شينا جيدي ورشينا جيدي وادي اد باكو سلاميا يقد عيارت مساجد عيارت قد صوت دلبضة صوت دلبضة أنا وحن ويدينا يا دتك الدجان كابن ويدينا يا أو شعب كود الدجال هدور له وجار يح بعتدو أي جار يسو أو أي جا أي سامين صدت كاس الله اللي يعني أنا ساق الله اللي ميو اذكر الله اللي ميو الساق أبو سوق مركة ويقف كلا الساق بنايا marka waxaan umaleynayaa kamaradaada wax ka qalday yihiin adiga qof kale gacantaha soo taagto jooji qabyaalada war qabyaalad meeshaan laga hadli maayo iskaga tag meeshaan qabyaalad laga hadli maayo meeshee ilma joojiyo okay waan ku haysaa aniga isoo qabo okay rasuq adiga aan kugu fiirshe may qadar maaha wiilkan waaye wiilkan saaxiib ila ma ahana umalaynaa okay soo qabo aniga su-aasha waxaan weydiinayaa reer puntland bas ya qof kale yuuse isku soo qabsan dadka waxaan weydiinayaa meel degan asalaamu calaykum dadkaas weydiinayaa halo gabadha walaa waan ku salaamaya see tahay aad iyo aad baa kuu salaamaya aad iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay niyo gabadhna waa tahay gabadhahana waa looga fiican yahay baan u malaynayaa in maxaa ide hadala taagtaagan waxa la odhan jiray warna nic nala soo aadin anaga war anaga dhoodhooha nala soo aadinin halkaan markaad joogtaana nic baad la timaadaan iyo gabdhaha waa looga ficiyaje war anagu adiga waxba kuma weydiin adigu waad soo duushay xuduudaadaad u socotaa yoocadaad u socotaa waxaan ku weydiiyey ma jirto adigiyo waxa kula socda midna ana soo doonan marka ruuxa gardarro badanaa anigu dadkan wax weydiinaya waa dadka reer nugaaleedka ah iyo dadka reer puntland weye dadkan wax weydiinayo adiga ku weydiin mayo dhoodhooha ila imaan aniga aniga puntland eh isoo qabo eh aniga puntland eh ehdaas reer puntland kuma hadlaan iga daciyaarta iisug marka isoo qabo aaway hoodo hoodo soo qabtaa okay hooda maba soo qaban karaba ma soo qaban kara walaa hoodo yaan kala soo qabtaa xagga gabdhaha caaya mayaa iska caytameen iska daa wixii caytamaaye faraha ka qaat ayagaa daalahay soo qabo abdulqaadir faarax xitaa dadkan dhan dadkan dhan saaxiib lama ihi maxaa dhacay reer puntland badan baa iigu jiroona saaxiib la ahayn aga caashiqayga awowgii la naariyo igu soo darsada markaasaa idin soo qaban karaa baayo aaway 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 yoocada tukaraq waa isku mid garoowe laascaanood waa isku mid isku mid hadday yihiin maxaa ilaa iyo 10 sano laascaanood loo haystay inaadeer hadday isku mid yihiin yoocada iyo garoowe iyo yoocada iyo maxaan ku dhahay tukaraq maxaa 10 sano loo haystay ii sheeg bal waxa 10 sano loo haystay noo sheega ilmaadeer rayaalo ya aniga hadda markii la yiri yoocada baa la imaanahayaabay igubtay
sababtoo aniga adeeraday baa degan baadiyahaas ilaa isla jiiraan diidaya ma fahmti Puntland Soomaaliya Soomaaliya magala waxaas maxaas salaad isu anaa ku na heede waraa gacanta soo taagta reer Puntland gacanta soo taagta wiilal iyo gabdho adaa bixiye maaniga bishaaro ah maaniga bishaaro ah waraaniga bishaaro ah ma bixinine shuqul dhukubalihii gaas baa bixiyey iyo faroole gaas baa bixiyey iyo faroole iyo galayr xaggee aniga dusha iga saaraysa gaas iyo faroole bixiyey haa adeerada in laysla jiiraan diidaya marka waxa ma ka hortagnaa mase waa intaan uga qaxnaan gaas ha looga yimaa ha loogu yimaadee meeshaan maxaan ku dhahaayeto madaxtooyadaa loogu yimaa muusashaan iyo asagu wiilasaqaha wada ciyaareene ma isku fiirsanaa yaa bishaara doofaar bishaara doofaar midba iisoo qoraya bishaara doofaar wallaahi raggii soomaaliyeed waa baeeno waa hogeen welibana kuwaas reer qoowiya waa wax ba-ay waxba ay iyagoo wada tal ah oo cabsan bay kusoo gelayaan yaa af soomaaliga maad wara soo yaan soo qabtaa yaa soo qabtaa gacanta soo taagta anigu waxaa u arkaa nimankaas maxaan ku dhahaayeto in loo sugo intay ay gaas u imaanahayaan yaa hadduu awoodi waayo oo ay u yimaadaan dee markaasaan ka celinaynaa markuu yoocada yimaadaan dadkayga marastaana waa ka soo maxaan ku dhahaayeto meesha waa ka soo kaxaysanaynaa yoocada laguu sheegaya dee waa madaxtooyada markii la yimaado garowe waxa weeye xafadda caakaha waa soo gaartaa isoo qabo Jibriil dee maanaa ku soo qaban karaynaa adeer yeah.